baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay heerka dadka naafada sidoo kale xubnaha golaha shacabka baarlamaanka ayaa la horgeeyay miisaaniyadda dawladda sanadka 2019ka wariyeena Salaad Maxamed Qeyre ayaa faahfaahinta warbixintan la diyaaray waxa kamid ahaa aqrinta koobaad ee miisaaniyadda sanadka 2019ka dhameystirka aqrinta heerka naafada iyo qodobka kale dhanka kale xubnaha golaha shacabka ayaa meel mariyay hindisa sharciyeedka naafada waxaana ka hadlay xubno ka tirsan golaha shacabka qodobka 20aad tirqadiisa 2aad ee ugu dambeeya hantida asagana ka hadlay wuxuu leeyahay muxuu ahaa hanti kasta guurto ama ma guurto oo horay loo siiyay ama lagu wareejiyay qayb ka mid ah dadka naafada waxaa loo aqoonsanayaa inay ka dhaxayso dadka naafada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maamulkeedana markuu sharcigan dhaqan galo waxa yeelanaya hay'adda dadka naafada hanti kasta sidaan ayaan u qornay qodobka hanti kasta oo dawladeed oo guurto ama ma guurto oo loogu adeegi jiray dadka naafada ah waxa yeelanaya maamulkeeda hay'adda dadka naafada markuu sharcigan dhaqan galo haddii jireen kulajooyin amba sentaro amba xarumo amba dhul sidaa oo dawladdu ay leedahay waxa yeelan doona dadka naafada ah ayaa yeelan doona si ay adeegyadooda iyo danahooda gaarka ah ay ugu sameystaan hadeerna loogu hawlgalo mudanayaal mudana gudoomiye mudanayaal waxaan si xushmad ku jirta u codsanaynaa haddaan anoo ku hadlayo codka iyo magaca gudiga xaquuqul insaanka in xeerkan muxuu ahaa la baasgareeyo maanta oo la gudbiyo gudiga meelaha qaarkooda wax hadda ama uu leeyahay naafada fasiraadeeda oo faahfaahsan hadda runtii laga bixiyey ma aanan arag magaca naafo waa wada naafo ayaa laga wada dhigay laakiin naafadu laftirkeeda waa tee waaye midda loo baahan yahay in berito dalka iyo dadka ay siiyaan qadarin iyo tixgelin gaar ah naafo waxaa jirta oo diinta dembiya ayaga ay galeen tallaabo looga qaaday oo sidaasi aawadeed fal dembiyeedkaasi ayaga ay ku naafoobeen oo sharcigii waxaa ayaga markaa ay ku muteysteen in lagu naafeeyo qodobka saddexaad muxuu ahaayeto faqradiisa b wuxuu leeyahay guddiga fulinta oo ka kooban guddoomiye guddoomiye ku-xigeen xogeeye guud laba xubnood wadar ahaan shan dhammaantoodna waa inay noqdaan dad naafa arrintaas arrin habboon maaha waxay noqonaysaa segregation ama madabtakoor waxaa macnaheedu noqonayaa naafadu meelaa naafa ahayn kama shaqayn karta iyaduna marka in la yidhaahdo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku naafaha noqdeen ha maalan xaawo xildhibaan inaad noodgaraysataan jecla dadka kalena caadi ha noqdeen haddii kale waxaa dhacaya wax midabtakoor camala dhacaya oo iyaga laftigoodii waxay noqonayaan in dadka curyaaminta ama naafada ahi xafiisyo kale kama shaqayn karaan oo kale noqonaysaa salaad maxamed salaad soomaali samnews tv muqdisho